markay isoo garaacday garan maayo dabeedna waa waaniga ka qabtay sidaas umay noo garaacaysaa ila waliga taasi kuma waa waa ila waliga taasi maya maya waliga ma maanta maanta war beerta iska daa beerti baad ku soo noqnoqotay iska daa arriyo been badan maya laayade waa weeye anuu garan maayo